daroogo kale oo dhibaato ku haysa bulshada siiba dhalinyarada waxaa la igu sheegay inay tahay taabu oo ah tubaako badankeeda laga keeno dalka Hindiya inkastoo wadamada dariska la ah Soomaaliya laftooda ay ka soo galaan Abdul Qadir Sheikh Hassan Ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay ur lagu magacaabo saxadhowr oo ka jira magaalada Muqdisho waxa uu in mudaha ka wacyi gelinaya dhalinyarada isticmaalka tubaakada taabu taabuga inta badan magaalada waa lagu kala tukaamayaa si caadiga waxaan ugu badan dhalinyarada isticmaasha kuwa waxbarashada ku jira oo iskuulada dhigta waxa soo labaya dhalinyarada sportska iyo kuwa hadda magaalada tawala marka saddexaas waa u badan meesha ay ugu badan tahay aan tahay aan xoogga saarin meesha waxbarashada ma qiimeyso si gaara ma u eegtay dhibaatada ka imanaysa maxay tahay isticmaalka tubaakadan wax dhibaato may leedahay dhibaato badan ay leedahay qiimeyn badan iyo waxaan ku sameynaa daraasada ku sameynay cudurro badan oo sababa oo habka ugu weyn oo saameynta ugu badan keeni karana waxa waa cudurka yirahda kansarka iyo qofka iyo nolosha ka dhacay marka taabuuga darto waxay usii gudbinaysaa qaabkii tijaarta kadib waxay usii gudbinaysaa waxa ahaa waxaaliya kale maandeeryaha marka laakiin cudurrada badan oo sababa sababa kan meesha wasaarsan waxaa ka yimaada caabu hoos yimaada caabu kaasoo isku bedeli doona waxa ahaa kansar waxaa la leeyahay wadna xanuun siday ku bartaan xag maxay ku bartaan marka hore masaaxiib bay ka bartaan meesha miyuu jaban yahay oo si dhib yar baa loo heli karaa ma maxaa laga helaa qiimaha hadda laga siiyo aad u jaban yahay oo qiimo yaro raqiis ah laakiin meesha ugu badan u sabro qofkaani waxa waaye saaxiib inta badan saaxiib ka bara waana kale ardayga markii hotelka oo fadhiyo inta badan tusaale markaan arday usoo qaadanaya waa meesha ugu badan ka sameynaya wacyigelinta waa iskuulada marka asagoo wuxuu arkaya xaalad kale kujira imtixaan ku adkaado meelaha laga faa'iidaysto imtixaankana ku raasinta kana kuu fogaanaya wax bidiyo waayo waxa waa xaaladi xaalad kale jinjina balse samey sidii marka ku bilaabo ardayga inta badan marka saaxiibada inta badan sababa oo ardayga maanaa faras ama dadka u isticmaalaba waalidiinta qaarkood waxay bilaabeen in dhalinyarada qabatintay daroogooyinkan oo ay ku jirto taabuuga ay geeyaan xarumo lagu dhaqan celiyo ama lagu hayo si ay u waayaan balwada ugana go'aan xarumahaasi waxaa ka mida tan lagu magacaabo gargaar oo ku taala degmada hodan ee magaalada muqdisho daahir axmed ayaa madax ka ah xaruntaasi wallahi horta xarunta sabta isbedelaan waalidkuna waxay keensadaan inta ay tabartoodu hayso ayay keenaan masalan de qofka lagu keenayaa waxaa laga yaabaa inaad lix bilood haysid ama hal sano haysid ama qaar aa saddex bilood haysid markuu isbedelayaan ilaa dhowr boqol oo qof waana soo martay markay ugu yaraato waxaan filanaa diiwaangelinta aan soo dirnay waxay gaaraysaa ilaa iyo kun iyo shan boqol way gaaraysaa dadkana soo maray oo ilaa iyo shantaas sano oo hadda aan shaqaynayn markaan ka hadalno xilligan aan wada hadlayno iyo xarunta dadka ku jira gaar ahaan kuwa waddanka gudihiisa ah ee dhalinyarada waddanka gudihiisa ku qabatintay daroogooyinkan waa imise tiradooda adiga hadda dadkaas ilaa siddeetan waa gaarayaan hadda aan hayno maadaama dhulku iska yar yahay hadda tirakood ma ka haysaa siddeetanka inta qof ee mar labaad lasoo celiyo ama mar saddexaad aad bay u badan tahay numberkaas hadda kusoo laalaabanayo inta kaniinigii la qabatimay ama daraagiskaas oo dhan la qabatimay banaanka u laabka ma yara number yar ma ahan yaraa markaan liiska dalaa ugu laabano foomkii horaada yaalba qofkii waan garanaynaa hebel oo laga yaabo lix bilood ka hor inuu naga tegin baana loo soo celinayaa ama hebel oo naga tegay saddex bilood ka hor ama sanad ka hor naga tegay la fiiriyo waxaa laga yaabaa inay isku noqoto isku celcelis dadkaas inay boqolaal gaaraan yaraan saddex boqol ay gaaraan inta xarunta kule furay kadib wax kusoo laabtay oo ku laabtay kaniinigii iyo waxyaalihii isticmaali jireen hooyada aan ku wareystay bilowgii barnaamijkan ayaa ka mid ah waalidiinta tallaabadaasi qaaday waxayna gabadheeda geysay mid ka mid a xarumaha dhaqan celinta ee ku yaalla magaalada muqdisho gabadheedu waxay ka mid tahay dhibanayaasha laba jeer lagu xareeyey xarumaha dhaqan celinta imise bilood bay hadda ku jirtaa xarunta dhaqan celinta labada saddex bilood ay iga jirtaa hadeertaan hadda ka hor meesha maa la geeyey ka baxsatay mise waa markii ugu horreysay la geeyey ma aysan baxsanin waxaan isheeday intaan geliyey oo dad ehelkayga adiga lacagta isiiyeen bay laba bilood markay ku jirtaan isiri way fiicnaan doontaa waa dareemi kartaa waa waalidaan ahay gabarna meesha uma fiicnaan isiri markaan kasoo daayana wayga baxsatay maaan imise xaboo kininiya markiiba liqdaa halka mar lix shan xabaan la qaahay jira halka mar xaggay ka heshaa yala dadka ma waa la weynaya waad soo gabanaysaa awal laba kun oo shilin soomaaliya xabadkii la degi jira xanuun baabiyo camala loo isticmaali jiray ayaa kuley hadda qorshahan keenay hadda laakiin musdarar u maraya xabadkii
لكن حرومها دقن علنتو مروال بماها حالك اوغود دنبايا اما اوغوان اكسن اي وحلوغا قبان كارو لقابسيقا دروغوين كان انت بادن انو قفكو دووبو كانقو او لقابسيقان وحي كوحيرانتهي ددال او سمييو قفك اللفتيسا يسيدا او بدلو حاب دقن كيسا تصالها اوغفيعن وددالك او سمييو دكتور عباس دقن حالاني او كشقيي انو نولاشيسا ديبو سوعشتو نفتيسا او حكاميو xilligan waxa uu ka mid yahay dadka laga dhaxyaqaan dadweynaha ee ka wacyi galiya dhibaatooyinka daroogada waxana uu ka qoray buug waxaaba ii fududeeyay inaan ka haro waxa ee markii koowaad xarashay ku sameeyay dhibaatooyinka ee leedahay dawladda kale waxa jirtay isu bedelayso oo aan arkay baraafiga arkay inta kale uu filnaayay marka dambe waxaan baxay qorshihii fulinaynta hal sano iyo dib kan kale ee barnaamijka qorid baxay oo xidna quraan Allah aan akhrisanaa xilina Allah taartisa aan u aan afka ku haayo Ilaahay ayaa ma qabnay igu caawiyay oo jirkeedana intii wax ku dirtay ka saaray ayadana iga maraysiyay oo inaan u baahanin oo marka aan intaanan ilaali ka hor yeelashayse ee aan noqday haddii kula hadlayo alxamdulillaah waxaan ku jiraa sababo intaana waxay cadeynaysay in soo ahaay nolosha qofka jirki bini'aadamka aad u iska dhaafo hormarka koowaad oo la kulmayo waa in dareenka dib u soo laabtaan isla markaana oo muxuu ahaa damco in uu guusado haddana waa muxuu ahaa qodobka ku jira alxamdulillaah laakiin xaqii hore aan marka bilaabay la waxa saar lahaa awoodda u yeelan lahaa dareenka inaan tago sababtoo ah marba hadii aad baasha qaadato dareenkaaga waa dhimanaya raganimadana waa dhimanaysa baahida kale aad u baahanay dib ahaan waa dhimanaya ilaa qofka waxa xulaynin waxna cadeynin oo dareen dheer dareen in jirkiisu waa yaraanaya qoysaskaagii hore miyay ku burbureen arrintan darteed? Haa, qoysaskii waa ku burburay. Idaada ka aniga baawar aan watay, markaa magdhisha aniga baawar liira Corolla Luxe la watay oo markaas baawarta ii taalisan ahayd 2000 iyo muxuu ahaa 6da gaarigaas maayo anaga kan shidaal gal jiray. Sababtoo ah gaariga markaa gaarada qaataan gaariga wado mar xoolaan ku dhifanaa, mar biyaadana ku dhifanaa, mar muxuu ahaa marka xaasaskina inaan hawlsiis ka baxay guriyaha xataa ka dhumaa. Sababtoo ah waxa uu ahaa daba dheeraa markaa cuntay waxay cabtay meel ay xabdi u hayo kuma weyn musaas marka sidaa dadkeed adigii marka hadda qaasha qaadatid uma baahnid xaas adigaan waa isjoogay qolas soo xiraysa inta aad isticmaalaysid dhammaan inta la bigatid aad lagama yaabo sharaf daro qofku waxyaabaha ugu daran waxa kamiya yacni dadka inay ku jeeyaan mid moodi dadka dhan way ku arkayaan dadka dhan inaa adiga aysan ku dareemayneed moodisa laakiin qof kasta oo ka fiiriya calaamadaha loo garto waxa waa dry mood afka inaad ku qalalayo markaas ayada waxaa noqonaya qof muddo waqtigood aanan diinta fiican u cabin amrulba meel oo badbaadadii oo safartii iyo kala dhaqanay laqabsiga daroogada siiba daawooyinka xanuun baabi'eyaasha ee ka sameysan maadooyinka daroogada waa dhibaato gacan culus ku haysa wadamo badan oo dunida ah hase yeeshee wadamada aan lahayn sharciyada ama fulintoodu ay liidato ama si baahsan oo fudud looga heli karo daawooyinkan sida Soomaaliya oo kale waxay aad ugu sii nugul yihiin aafada daroogooyinkan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada oo xilligan qabatinka daroogadu faraba as ku hayo. Mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya waxay galka baarista u sheegeen inay ka warhayaan dhibaatada ay soo taraysa. Wasiirka caafimaadka Foosiye Abi Karnuur waxay galka baarista uga warantay in dhibaatadan ka imanaysa daroogooyinka la qabatimay ay dheeraad ku tahay in daawooyinka la soo gelinayo wadanka qaybo badan oo ka mid ah ay tayadoodu liidato. Waxay kale oo wasiirku sheegtay in tubaakada taabu ay dhibaato weyn ku hayso jiilka cusub. Daawooyinka iskala weyn ka socota waxaa jira daawooyin badan oo ay qaataan dadka iyagoo aan takhaatiir u qorin. Waxaa hadda aad iyo aad magaalooyinka intooda badan sida magaalada madaxda ahaan hadda joogna aad ugu badan in la isticmaalo wax taabuu la leeyahay tubaako oo afka la gashto. Dhalinyarada ayaa aad u isticmaasha. Ma hayno statistic haddii baaritaan lagu sameeyo laba jeer laakiin xabashada iyo magaalada markaas way bisay iyo bulshada dacalladeeda kala duwan waxa aad u badan dhalinyaro badan inay isticmaalaan tabuug aad leh waxa kale oo jira asagana daawo tramadol ah oo aad iyo aad loo isticmaalo waxyaalaha si xakiina daawooyinka in la isticmaalo daawooyinka waxaa la tagayaa farmashiyeyaasha xikasta iyo xikasta xikasta isee degan magaalada si waxaa loogu iibiyo adigaadi naga wasaaradda waxaan sameynay sanadkii dhamaaday waxaan soo waxaan mamnuucnay decreto xeer wasiir aan ku mamnuucnay tabuuga inaanan nag soo dejin karin naga baxmishtiri karin la iibin karin sidoo kale tramadolka oo ka mid ah daawooyinkan la xakameeyo waxaan saarnay xakameyn waan xadidnay waxaa jira takhaatiir badan iyo rug caafimaad badan oo soo dalbada oo ka raadiya wasaaradda
سيء إنسيا وحن سمينا إسبتالة دواوين إباهم داوين كان نفكوتكس أما رفكتب دراكس ليراه ولكن إباهم إسبتال لذو معاملة أما تختار إكا أبت لأكيها إسبتالة وكفرا أيام أقوالنا لكن حاجر إن بغم أسيسي شرق الدفاع خطي لكسوار بغيب mid ka mid ah siyaabaha loo xakameyn karo si xun isticmaalka daawooyinka xanuun baabiyeyaasha waa in marka horeba ay dhakhaatiirtu u qoraan baahi adag oo jirta oo kaliya darteed iyo inay qoraan dadka dhakhaatiirta ah oo kaliya kadib marka ay qiimeeyaan xaaladda caafimaad ee bukaanka hase yeeshee sida ay qirteen mas'uuliyiinta caafimaadku kuwa qoraya daawooyinkan kuwa soo dejinaya iyo weliba kuwa iibinaya waxay u badan yihiin inaysan u diiwaangashanayn dowladda soomaaliya wasiirka caafimaadka Foosiye Maxamed Nuur ayaa weydiiyay waxa ay ka qabanayaan arintan annaga waxaan sameeyay register ayaan sameeyay wax ayaa jirta oo aan aad u soo jeedinay labadii sano dambe oo aan leen ay sameeyay inuu register kare taxtar walba oo wadanka soo galaayo oo ajnabi ah oo ka shaqeynayo in markuu ruqsad soo qaato uu loo yidhaahdo annaga intuu san shaqeeyay waxaan immigration ka dhignay foomkii warqadihii aan anaga aan sheegnay warqad taxtar ka soo yimaada wadanka inuu soo register gareeyo noo keeno shahaadooyinkiisa aan xaqiijin haddana saaqay tahay inta badan ma dhacdo annaga markii aan wasaaradda tagay wasaaradda caafimaadka annaga waa fariisanay waxyaalaha ugu horeeya oo 2017kii markaan xafiiska la wareegay aan ka wada hadalnay wasaaradda oo kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada isugu yeeray oo wasaarad walba la weydiiyey waxyaalaha horumarinta priority-ga ee qabanaysa sagaalka soddonka casho ugu horeeya mandate-keen inay soo sheegato ay tahay anaga sheegii ugu horreeya aan ka talo bixinay oo aan go-aansanay wasaarad ahaan waxay ahayd shuruucdii caafimaadka inaan ka shaqeyno oo aan baarlamaanka sida ugu horreysa dhaqsaha la angeyno sharciga markaan baarlamaanka geynay ee la ansixiyey aqalka hoose ansixiyey November 2018 dad badan waxaa gala cabsi isbitaallo badan waxay soo direen waraaqadihii sharciyadu u raadinay laakiin way soo degaan dad baa wakiisha dad isbitaallo private lahaa jira oo soo dejiya oo aan soo marin isbitaallo badan oo waaweyn magaalada ku yaalla barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquul ah oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maalaayacni comedy waa sameynaynaa qosol laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheego